balse gurigaygu galay barsadaydu dhaafay warqalkaygu tagay sariirtaydu igu dulimid ninkaygi iyo cowradaydiibu ka hadlay nin in adeerkayo dad iigu sokeeya waay ilaahay hadduu yaqaano kayse aniga ninkayga iyo reerkayga ha ka dhex baxo nabadgelyo ha isiiyo miyaha waryaahe hatib ilaa dagaalka xataa uga kala haraan hartibay tegaysa hadda waxa arkay imaday dhahaan mid maalin aan birmingham ku noolay halkan aan safar soo ahaa oo fool xulo dhiirahdo wax magac wala ma raba inaan magac sheegsheer u sameynay oo waxaan arkay ku haya maalintii ugu horreysay asaran ku haya new taagan ku ahay iyo murtimaal oo aragtidaada abshir walaa saaxad haag isiinaya oo maanta ku haya murtimaal saan u ahay oofiis ugu raadinay adeer haddii dadkan aan karbaashay kulal ku qabtay anigu dishli ku garbaashi miy adiga shaksiyan ma ku garbaashiya soo gal dagaalka caadi soo gal waa is garanaysaa ninka allah adigu sii qana way daawanaya awjeeda soo dhowow haddaad aniga ay baahan tahay si toosa weli waxa weye waa kula socda waxaan karoonaya ruuxaani waxay la horaaway ahaayeen haboonbuurin arrintan awoodin jooji baan ku yeesaa waa ignor garas laakiin ma kala jecay anigu waxa weye nin isku filan oo waxa weeye haddii hartiyadu soo calaacasho kiligi isku filan baa shalay idinkaanaasa ay garaacay comitiga ii garaacay idinkaa shalay sheer awtadi waa adaw naga dhashay wiil reer buudaana way ku hayay waxaana calaacala maxay kiise kintirkan i waxa weye ina shaashaaban ka hadlaya kan ciyaal yarano tifiyela i waxaanoo dhan islaamahan hadda caytamuy hadda caynayo dhan shalay naasaadii garaacaysay murtimaal tankiyu naga celi hebel naga celi candhoweyn adaan naga celiy way daawanaya war ku salaamaya daar carisu aad baan ku salaamaya legend legend aad baan ku salaamaya aad baan ku salaamaya intaasay ku xanuunsanayaan wardaaya carsu aad baan ku salaamaya xanuun kaa wada dareemaan shalay idinka naasahay garaacay geesi geesi dhalay hogayo baa idinka shalay ku hay maantana waxa weye halkana comitiga naasaha la dhacaysa murtimaal baa saan yeelin murtimaal baa xagga sameeyana murtimaal baa saana shalay sotaad ay ammaanayseen maa afka shalay ugu ammaanaysaan maanta ugu cayinsaan hartiy maxaa xanuunka idin keenay xanuunka ayaa idin keenay just one day aan idinka soo hadlay laakiin karbaashka waa sii laba jibaaraya oo lahay sii laba jibaaraya chaaniska agu yarniyo nacalayna inaan sii laba jibaaro weeye karbaashkiina wallah war dadkuba ilaan waaba dad jilicsan ah oohin baaba socotabe meeshaba oohin baas qabsatay 700 oo ciwaan iyo 700 oo feeg iyo 700 information la keena waxba ka jirin ay ka sheegay waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta fiidiyoga dib baan u dhiganayaa oo waxaan rabaa inaan saxaadeer ka bixiyo waxayar waxaan idhegeysiinayaa shalay wuxuu yidhi murtimaal daarood adigu waxa weeye xaggay ka dhacday yaroona daarood xayamgalaan hadda saacaddan laga bilaa wiilmaasmogaolsoo laandheeroo cid u baanay baa halkaasan taaganay aron gifa shit daaroodnis halkaa iga dhig laakiin ninka sanka laga qabsaday ee gabdhaha daarood san ka qabsanayn adigu isdhegeyso isdhegeyso in guweediyo haddan karbaashkaa kuu bilaabaya si fiican isu dhegeyso isdhegeyso adoo darwish fiifta caynaya oo comiti ku caynaya lacag ku caynaya ku haya fiidi waa kanaday game ma la ciyaaro anigu game maba ciyaara waxbay karbaashaa karbaash baa aniga lakiin adu hamee hore ciyaaraysa waa kanaday fiidigu sawirka oo ka hayaa biisu shaasha sug haddaan kuusoo diraya ina shaashaayow game iyo waxaas lacag baad ka hadlaysaa maanto dhan lacag baad ka sheekaynaysaa horanu waa shaqaysa haddaan shaqa kasoo kaa saacaana kasoo baxa shaqo oo wallahi now baan shaqa kasoo baxa nin isku filan wixiis haystaana laakiin ninka waxa weeye darwish fiifti lacag tartay ku caayay qadar ina shaashaayo waa adiga aw gameka aw waka xalay ma hameen hore ciyaaris keel labadiina ku dambeeyey game mooryaa waxaad ka sheekaynaysaa gift iyo game baa ka hadlaysaa waxaasoo anugu baashaal baa usoo galaa meeshaan oo wallaahi haye waka xalay ma hameen horeu waa kan asagoo video ah waka adoo calaacale ii dheela ee axmed dul maxamed cabdullah wii kac ii kac adoo ku haya ii kac hebela wii kac adeer adaa gaajoonay labadiina wallaahi maanta labadiina adaa baahan anigu faki isku duntay baa ibraada weliba heerka aan ka gaaray wallaahi billahi tallaahi dhaqaalaha aan sameeyey inaadan bir xataa ku samayn kara meeshaan forfan baa usoo galaa shalay adoo naasaha ii garaacay comitiga ii garaacay aan ku bartay comitiga dii ii qoreysay murtimaal miyaa ninkan aad baan kuu salaamaya kaasin qolka sihaan baan kugu bartay sihaan baan kugu bartay wallaahi shalay anoo isku filan laandheer halkaa laandheereynaya qolka sihaan baa igu tim baan kugu bartay haa ninka murtimaal la sheega ninkan ba waraad baan kuu salaamaya niyuu taageeraan ku ahay ninkii laa shalay adoo adeer meeshaan waa lakala baxaya hay waa la kala baxaya shalay shalay naasahaad ii garaacays iyo derbi ila dhacays afar boqol iyo 13 baa lagu soo diray sharafiya karaama reer madugow inaad erkay baa ku haysaa fiiri ilaahay baan kugu dharshay baa gantaalka iyo diyaaradaha kuu garaacay noloshaadina ubax anoo dheeri xataa yamaa soo diray laakiin adiga ninka kuu dheelay baana adar
حين عيبين أو رجل نمادي إيه دن نمادي دارون نمادا إيه أضي نمادي كاكا موقتا دان كويرو أكوا كان نعيم وشالي كده هيس شالي بي كل هاي لغيسو لغيسو مركيس قرو جايقو قلاي برسد دا يدو دافي ورقال كا يقو تاك سرير تا يدو يقو دليمت نين كا يعورة دا يدو كامل نين إن عدير كا يدد يقو سوكيوا إلهي هدو يقان كيس عنيجي نين كا يرير كا يقا حقا نبت قليا حيسيو عيب دا يكو تا نين هارتيا طبيعتنا لوجي قانا ما هي إن أديركي سبعة هي من إن أديركي صار إقبا أو كم ذا قبل لك إن لله عيب بيكون تاني نهارتي طبيعتنا لوجي قانا ما هي إن أديركي سبعة هي من إن أديركي صار حسن كهواني وحسن كهواني يا درام وانا دي أنكواني يحنون كي أندريمي تلمو أنا كشري ما أنا كويري هذا ما أنا كوير والأذان كون نحي واي واحد ويا الله واحد أركين تام مساجد تجي مساجد دعمها هورسنا يا كوايا والله بالله طلاه بانا العقد هار أسك به العقد هذا كلنا جودة ورتب العقد أس إما قال لك هذا جبر دي بواحد كله ده ورينا هذا جوش يدي إيه سرير تيدي كيس إيه ده بكله من كي جاي إيه كيس war maxaa ragan ku dabadhig war maxaa sariirtan ku dabadhig imran kula xaqiiqo waa kana waxaan leeyahay maanta waa adduunye maxaa helay ragayni xantu waa ba muush maash macna beesha dunidi hebla waa la meersaday ilka casaan marwa u ahay iyo ma la furay naciima meel kasta ba ka yeertay tolo ragan maxaa helay keysan miraha daarood meel ayaad ku tuurtay googada soo xiro gareys iyo maryana gado xinahana gacmaha mari gun ayaad tahay gun baa tahay adeeg yaa gunnimaad horseeday rag daarad gunnimaad horseeday in shaashayo anigu markaan shaqada ka soo baxo kirbaashkaagu waa ku bilaabanay halkaaga saacad qaadanaysa habeen walba halkaaga saacad qaadan si toosa habeen walba in shaashayo halkaaga saacad qaadanaysa oo wallahi aniga waxa video 2 sano ka hor ah oo waxa wey 3 sano ka hor ah waa kana video gooda ahayn siis is meega waa barnaamij aan sameeyninay oo aad u socday aniga intaas laga soo jaray intii la wareegay hay adeer adeer hal dhinacna ninka xasaga dhic sidii ninka wax xasaga dhic 3 sano ka hor weeyso maarta wallahi waka ibla ibraank khadar madaxayga isii waka madaxayga isii ma wajida somalar okay arinta fiidiyowga waa gadaal baan uga hadlaya aran wad in hadda ka sii hadlo laakiin kaysa kintir baan rabaa waxaan keenay waka ninkaas ninka feeraha weyn iska cilin waxba social media wakuurertay ninkaas feeraha weyn iska cilinay ninka feeraha weyn orod hooyada ka cisho gacanta ugu jibina gacanta mana ka jibina inkaar baa ku haystaan inkaar baa kugu dhacday kaysa kintiro wallahi inkaar minan laahay ku haysta ilaahay baa kaniga saray waxa inkaar kaaga dhacday hooyadaadi ku dhashay baad gacan bash ka siis ay haddana kastumaad ka sheekeynaysa gabdhi waxa ku leeyahay waxaan yaanay qabsada war waxaan gurigayga iyo noloshayda iga saar war waxaan gurigayga ayaa iga saara lagu leeyahay fiiris dhageyso wariya isdhageyso ragnimada asheegayna samaxay ee saaxiibtay qaliga inta sayn in soo kubkeena fadlan hadii aad ku cusub tahay timerka kugu horeysa aadna soo booqto subscribe channel la dhaafin ee hadii aad kale joogtana like taraa iska sii wulaalkiina ahmed sidaas iyo nabadgelyo.